maxaasan cilmi maxamed jaamac kaas wuxuu awriyeyna gobolka gabiiley ibika yahay tanaan halkaas idin ka sii wado wararka xarunta magaalada madaxda gobolka saaxil ee magaalada berbera iyadoo maanta dalka oo dhan laga fulinayo olol nadaafadeed oo heer qaran ah ayaa magaalada berbera ku waabareysatay ololahaasi oo ay hormuud ka tahay dawladda hoose ee degmada berbera waxaana kala qayb qaadanaya hay'ado badan oo dowli ah sida degmada magaalada berbera xaamaha kaydka shidaalka wasaaradda waxbarashada wakaaladda biyaha ee magaalada berbera ururada dhalinyarada guddida ganacsatada dhexe iyo guddiyada xaafadaha guud ahaanba ololaha nadaafadda ayaa lagu beegsaday inta badan goobaha xaafaduhu qashinka dhigaan iyo goobaha aadka u qarsoona ilmaqabatinka ah waxaana sidaasi lagu tirtiray wixii qashin ahaa ee yaalay guud ahaanba goobahaasi maanta waxaan ku jirnaa ololihii nadaafadda ee dalka oo dhan loo cayimay goobtana joognaa waa xaafadda barwaaqo qayb ka mid a waxaa si mugle oo hagallaana uga howlgelaya wakaaladda biyaha oo hogaaminaya maarayihii wakaaladda biyuhu goobtan waa xudintii magaalada waa daabshideeriga iyo goobihii ganacsiga ee magaalada bara waxaan aad u mahad celinaya muwaadiniinta isxilqaanay ee dhulkii xaday waxa weeye waa muhiim inaynu nadaafaddaas ka shaqayno waxaanan aad ugu hambalyaynayaa dadkan wanaagsan ee diyaarka u ah noloshoodii inay horumariyaan wasaarad iyo kashicib ahaanba aad baan ugu mahamalyaynaynaa waanan soo dhoweynaynaa mar walbana sidaasaynu heegan ugu ahaan doonaa wasaa uu sheegay waxa weeyaan maalintii ololaha nadaafadda nadaafadduna waxaa u jirtaa inta hadba ay ku jirtaa caafimaad darradan oo ku jirtaa maanta waxaa inisu horbaxay awaamirta amarkii ka soo baxay xukuumadda inmaanta de maalintii nadaafadda ee madaxweynuhu wuuna amray ama wadanka ku waabiyey in nadaafadaha in nadaafadda laga shaqeeyo matalaba meelaha deegaanada khaasatan magaalooyinka iyo environmentka uu ku nool yahay bay-adda uu ku nool yahay inuu nadiifiyo si uu uga nabad galo cudur iyo foolxumo iyo maanta waxaa ay b o t qabanaysaa ololihii nadaafadda ee jamhuuriyadda soomaaliland oo dhan maanta laga qabanayay shaqadii halkan ay ka socotaa waxaanu ku qorannahaynaa laga bilaabo halkan ilaaban xaafadda finland waxa aan halkan guddoomiye aanu kaga qayb qaadanay ololihii nadaafadda fifika dhammaan dugsiyada gobolka saaxil oo degmooyinkiisa iyo magaalada gudaheeda iyo gudeeyo dabeedbale waxaa maanta kaambeynkii ballaadhnaa aanu ka qayb qaadanay ee nadaafadda annagoo fulinayna baaqii ay soo saareen wasiirada jamhuuriyadda soomaaliland iyo madaxweynaha qaranka markaas waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta iyo ardayda sida ballaadhan uga qayb qaadatay runahaantiina waynu garanaa maadaama aynu dad islaama nahay halkay shareecada islaamku dhigtay nadaafadda qofkuna nadaafad la-aan ma noolaan karo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ku faraxsan nahay in aanu ka shaqaynayno nadaafadda haddaanu nahay dahabshiil guud annagoo qaadanay amarka madaxweynaha ee ku saabsan maanta inay loo calaamdiyay maanta nadaafadda runahaantii waxaan qabaa qof la yidhi xashiishka iska xaad oo agtaadu ka xaad in wax weyn la taray baan qabaa horta annaga maanta haddaanu gaboobyaha nahay baalkanu inta badan tuka ku sidnay mar haddii madaxweynihii yidhi reer soomaaliland oo dhani ha taabtaan aad iyo aad baan maanta madaxweynaha ugu hambalyaynaya guddoomiyaha guddida ganacsada dhexe waxaanu halkan maanta aanu soo bandhignay ama ololihii nadaafadda ee lagu baaqay baaqaas waanu fulinay macnaha annagoo si muwaadinnimo oo dhaba u xaadhinay dhulka ugala shaqaynaynay si nadaafadda ugu shaqaynaynay si wanaagsan baan uga qayb qaadanay waxaanaanu ku mahadinaynaa maayrka degmada berbere cabdishakuur maxamuud xasan cidin sida wanaagsan ee uu soo ayaasimay laamaha dowladda iminka iyo haatanna wararkii noo sii socon doona aan idinku wareejiyo caasimadda soomaaliland ee hargeysa cismaan axmed cismaan oo halkaasi warka idinka sii wadi doona